Salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia iyo dagaalada xuduudda wadamada Sudan iyo Ethiopia sidoo kale waxaan eegi doonaa doorashada waddanka Uganda ka socota halkaas oo ay si toos ah ugu loolamayaan ama loolan kugu badan u dhaxay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni iyo ninka la tartamaya madaxweynaha waddanka Uganda oo ah fanaanka da'da yar ee siyaasiga isu bedel waxaan ku bilaabaynaa arrimaha doorashada waddanka Uganda waxaa ka socda doorasho taasi oo u dhaxaysa 11 musharax oo ku tartamaya doorashadaasi doorashada waddanka Uganda ayaa cabsi badan ku bilaabatay iyada oo wadamada caalamka iyo sidoo kale hay'adaha ay sheegayaan in ay cabsi badan haraysay arrimaha doorashooyinkaasi dawladda iyo lamaha amaankana leedeenayo baraha bulshada ayaa si ku meel gaar loo xiray si ayna dhibaato uga dhicin sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Uganda oo isagu difaacayay xiritaanka baraha bulshada waxaa socota cod bixinta oo guud ahaan waddanka Uganda waxa isdiiwaangeliyay 17.4 milyan oo dadka reer Uganda ay isuna diiwaangeliyay doorashada 11 qof ayaa u sharaxan kursiga madaxweynenimada ee waddanka Uganda sidoo kale hal qof oo dumar ayaa ku jirta dadka isu soo sharaxay kursigan 5 xilli doorasho ayuu madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayay u noqonaysaa xilliga sidoo kale 150 iyo hal cod oo dheeraad ayaa lagu kala guuleysanaya 529 xildhibaan ayaa ka mid ah dadka la soo dooranayo xidnaanshaha baraha bulshada ayaa lagu eedeeyay dawladda iyo sidoo kale cabsi badan oo laga qabo in ay dhacdo wax isdaba marin Bobby waxa uu sheegayaa in uusan gebi ahaanba ku kalsoonayn arrimaha doorashada laakiin waa ninka loolanka ugu badan uu kala dhaxayo madaxweynaha Uganda ee xilligan talada haya waxa uu ku soo caan baxay cabsi la'aantiisa iyo dhaliilaha uu soo jeedinayo dawladda Uganda oo ah dawlad adag oo inta badan ay adag tahay in la dhaliilo waxa ay soo taraya baayada caalamka ee sheegaya in doorashadaasi ay noqoto mid hufan oo si xor ah u dhacda laakiin dad badan oo qaaradani Afrika ayaa waxay sheegayaan in adag tahay in doorashadaasi si sax oo xor oo cadaalad u dhacdo musharaxiinta ayaa shakiga ugu weyn qaba iyagoo sheegaya in marnaba ka filanaynin hanaan wanaagsan in ay doorashadaasi u dhacdo madaxweynaha Uganda ayaa isagu waxa uu sheegayaa in ay doorashadani si rasmi ah oo cadaalad oo xor ah u dhici doonto haddii laga guuleystana uu isdhiibi doono laakiin doorashada la qabanayo ee waddanka Uganda ayaa waxaa loo arkaa in aysan micno badan lahayn marka loo fiiriyo xaaladda xilligan taagan sidoo kale waddanka Ethiopia waxaa ka taagan xuduud u dhaxaysa wadamada Ethiopia iyo Sudan dagaal kaasi oo si xumaaday iyadoo wadamada qaaradda Afrika iyo Urgubaladkeega ay ku guuldareysan la yihiin inay arrimahaasi soo afjaraan dagaalku wajiga cusub ayuu yeeshay kadib markii maalmo ay dawladda Ethiopia sheegaysay in dagaalada ay Sudan ku wada gudaha waddanka Ethiopia ay soo galeen dawladda Ethiopia ayaa maalmihii u dambeeyay ciidamo xoog leh ku soo daadgureynaysa xuduudda labadaasi dal u dhaxaysa kaba soo gudubtay arrintu halkaasi oo dawladda Sudan hadda waxay sheegaysaa deegaano gudaha waddanka Ethiopia ku yaala taasi oo dad badan yaab iyo amaka ku noqotay madaxa xuduudaha ee waddanka Sudan waxa uu sheeganayaa deegaanada Matama, Humaira iyo Bishangul kuwaasi oo ka kala tirsan deegaanada amxaarada Tigrayga iyo sidoo kale Bishangul Gumus waxa uuna sheegayaa in deegaanadan boqorkii hore waddanka Ethiopia ee Mililik uu codsaday in lagu daro Ethiopia laakiin markii hore ta ay dhul Sudan ahayd arintaasi waa mid sii murjinaysa xaaladda abaandulaha guud ee ciidamada waddanka Sudan sidoo kale tan ah madaxa hoggaanka militariga waddanka Ethiopia iyo dawladda ku meel gaarka ah Fatah al-Burhani ayaa waxa uu shalay ta booqday xuduudda u dhaxaysa labadaas dal diyaarad ayaa ku soo dhacday xuduudda lama oga inay soo rideen ciidamada waddanka Ethiopia iyo inay cilad kale u soo dhacday culayska siyaasadeed ee labadaasi waddan u dhaxeeya inkasta oo wasaaradaha arrimaha dibadda ee labadan dalmidba uu ka hadlay arrintaasi siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan wali waa uu sii xoogaysanaya dawladda Ethiopia waxay qabtaa inay Sudan ku soo duushay Sudan iyada lafteeda Ethiopia ayay eedeynaysaa dagaalkan waxaa la aaminsan yahay inay gacmo shisheeye ku jiraan oo labada dal ka baxsan tuunka ugu weyni waxa uu la jiraa wadamada South Sudan iyo Masar oo la aaminsan yahay in ay colaadda gadaal ka riixayaan dalka Ethiopia ay colaadiisa ku hurinayaan waddanka Sudan
لكن arintaasii labada wadanba waa ay beeniyeen weyna ka soo horjeedsadeen waxayna sheegayaan in wax dhibaato ah oo kala dhaxaysay Ethiopia iyaga jirin dhibaatada si horeysay colaadana ayaa waxa ay tahay toddobaadkii aan ka soo gudubnay kadib markii lagu kala kacay wada hadallo ay midowga Afrika dhaxadinayeen oo u dhaxay wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee wadamada Ethiopia Sudan iyo Masar kaas oo looga wada hadlay sidii xal waara looga gaar lahaa arinta biyo xireenka wabiga Nile kadib markii uu kulankaasi guul dareystay wasiirka arrimaha aan ilaahay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Dina Mufti ayaa waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay sii wadi doonto waxa kale oo dawladda Ethiopia mar kale oo dhagax dhigtay biyo xireen cusub oo ay ka dhiseyso deegaanno cusub oo waddanka Ethiopia uga sii dhow Sudan marka loo fiiriyo deegaanada Bishaangule hadda la isku haysto taas waxa ay sii hurinaysaa colaadda iyo waliba muranka biyo xireenka wabiga Nile waa sida ay wararku sheegayaan qaar badan oo wadamada qaarada ayaa waxa ka soo baxaya baaqyo kala duwan kuwaasi oo colaadda labadan wadan ka dhaxaysa lagu qaboojinayo waddanka Eritrea ayaa isaguna la aaminsan yahay inuu si toos ah ula safan yahay waddanka Ethiopia dawladda Masar ayaa waxa ay dawladda Eritrea ku eedaysay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay gobolka Waqooyi iyagoo sheegay in ay u haystaan deyn iyo kambaniyo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolada Waqooyi waddanka Ethiopia waa deegaanada tigreega dhawaan dagaaladu ay ka dhaceen welina colaadu ay ka jirtay in halkaasii lagaga burburiyo waxa ay sheegayaan in Eritrea lafteedu dhibaato weyn ay Masar u geysatay waddanka Ethiopia iyo xuduuda labadaasi dal u dhaxaysa waxay sheegayaan in ay si toos ah ugu lug lahaayeen dagaalkii TPLF iyo dawladda federaalka Ethiopia oo Eritrea ay taageereysay waxa ay toddobaadkii hore cayriyeen safiirkii dalka Masar u fadhiyay waddanka Eritrea caasimadda Asmara kaasi oo sababta ay uga dhigeen in ay Masar ku xadgudubtay arrimaha madax banaanida waddanka Ethiopia iyo sidoo kale token Eritrea dawladda Masar waxa ay Ethiopia ka dalbanaysaa 2 milyan oo magdhow ah ay sheegeen in shirkada waaweyn ay ku lahayeen xarumaha deegaanada Tigreega in laga burburiyo arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxa ay ka dhigayaan xaaladda gobolka kuwa sii cakiraya iyo in xiisadda colaadeed ee halkaasi ka taaganay sii socoto sida ay sheegayaan dadka siyaasadda indhaindheeya ama falanqeeya ee qaaraddani Afrika waxaa sidoo kale la eedeynayaa qaar ka mid ah wadamada carabta gaar ahaan khaliijka oo ugu horreeya waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu eedeynayo inuu isaga laftiisu colaadahan ku lug leeyahay Eritrea waxay aad u soo jeedisay iyo sidoo kale Sudan lafteedu waddanka Imaaraadka Carabta waxayna sheegayaan in ay ku lug leeyihiin colaadaha geeska ka jira laakiin arintaasi waa mid aan ilaa iyo hadda xaqiiqadeeda lahayn laakiin waxa taagan ayuu yahay in xiisadda wadamadani xilligaaga ay degayso ay hubanti la'aan tahay xaaladda waddanka Ethiopia oo aan deganayn ayaa sii cakiraysa dagaalka hubka culculus ee ku soo daadguraynayaan xuduudda labadaasi dal u dhaxayo toddobaadyadii u dambeeyay Sudan iskaga naaloonaysay guulaheeda ayaa iyadana colaadda mid dabka ku sii shidaya weli waxaa isha lagu hayaa wadamada qaaraduna ay la socdaan xaaladda guud iyo sida ay noqon doonto inkasta oo ay jiraan baaqyo nabadeed haddana ma jirto cid si toos ah labadaasi wadan dhexdhexaadin ahaan ugu kala gashay marka la fiiriyo halka ay wax marayaan dawladda federaalka Ethiopia waxaa gudaha waddankeeda ka jira colaado iyo dhibaatooyin kala duwan dagaalkii dhawaan ka bilowday gobolada Waqooyi ee waddankaasi ayaa waxa uu keenay kala qaybsanaan iyadoo sidoo kale ta dagaal ay maalmihii u dambeeyay ka dhacayeen deegaanka Bishaangul Gumuz sidoo kale waxaa jiray burcad badeed halkaas dhawaan ka soo baxday inkastoo 17 kamid ah dhawaan sida ay dawladda federaalka Ethiopia sheegtay la qaqabtay waxaa colaadda deegaanada Tigreega ka taagan dawladda federaalka Ethiopia ay ku noqotay mid ah ay dhinacna ula jimicsan laadahay Suudaan ay xilligan u daliilaysatay waddanka Suudaan marka la fiiriyo iyo Ethiopia awood ahaan aad bay u kala fog yihiin laakiin xilligan dhibaatooyinka iyo jilaaca gudaha waddanka Ethiopia ka jira ayaa sababay ba la leeyahay dagaalku in uu xoogaysto Suudaan ay Ethiopia xilfaha u qaado sidoo kale to waddanka Ethiopia gudihiisa waxaa la soo sheegayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Tigreega oo gacanta lagu dhigay toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa la qabtay mas'uuliyiin waaweyn iyada oo habeenimadii xalay tahayna la sheegay in la dilay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia Musfin kaasi oo muddo badan siyaasadda bariga Afrika iyo guud ahaan
wadamada qaaradan aad u hoggaamin jiray. Waxaa lagu xusuustaa hoggaankiisa ee dhinaca Soomaaliya iyo dowladihii ku meel gaarka ahaa. Si gaar ah waxay Soomaali u xusuusan doontaa ciidamadii Ethiopia ee galay waddanka Soomaaliya. Taasi oo ilaa iyo hadda dad badan oo Soomaaliyeed marka la soo hadal qaado ay sheegaan inaysan garanaynin hanaanka iyo qaabkii ay ciidamadaasi ku soo galeen Soomaaliya, inkastoo markaasi dowlad tabar yar oo ku meel gaar ahayd ay taageerayeen. Mas-uuliyiinta la soo qabanayo iyo waliba kuwa dilalkooda la soo sheegayo waxaa ka mid ah saraakiil ciidan, kuwo ka tirsanaa ciidamada gaarka deegaanka Tigreega, iyo siyaasiyiin, abaanduulayaal iyo hoggaamiyaal sarsare oo magac iyo maamuus ku lahaan jiray siyaasadda waddanka Ethiopia iyo xisbigii EPRDF ee TPLF ay hoggaaminaysay sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay taasi soo gabagabowday. Mas-uuliyiintii ugu sarreeyay oo Andre Gachau ka mid yahay, sidoo kaleto madaxweynihii deegaanka Tigreega uu ka mid yahay, ayaan ilaa iyo hadda gacan lagu haynin meel ay jaan iyo carab dhigeen aan loogeyn. Laakiin ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ayaa nimankaasi weli aad moodaa in ay ku daba jiraan.